dadka baahida gaarka a qaba oo u baahan sida dadka kaleba ay ugu baahan yihiin inay reero yeeshaan, laakiin ay dhici karto yacni duruufta inaynu u saamixin inaan halkaas ka raadino ajir iyo xasanaad iyo ummadda tusaale wanaagsan oo ah haddii la iskaashto in wax la qaban karo. Markaasa waxaan iclaaminay hotel safari intaan isugu imaanay in aan u diyaar garoobayno inaan samayno guurka hadda aan u fadhino jamaaciga ah ama wadareedka ah, asagoo qoysaska ay ka soo jeedaan dadkani ay hal weyn muhiima ay qabteen oo ah ayaga inay isu dooreen ama barnaamijkooda inay dhallinyaradooda ay isguursadaan ayaga go-aanka ay leeyihiin, laakiin ay u baahnaayeen gacan qabasho ku saabsan xafladan oo hoteelka lagu qabanayo iyo guryaha iyo wixii yacni takaaliifta guurka u baahnaa in laga saacido ama laga garab siiyo. Marka ayagaa isxushay, ayagaa isdoortay, annaga gurisal ahaan waxaan ku leenahay isku aadinta iyo Soomaalida u dhexgalkeeda oo ah kharashaadka ku baxaya guurka inaan garab ka siino. Tii Ilaahay uu nagu guuleeyey, shirkadaha aad arkaysaan qoys walba mid walba shirkadiisa ay ku hor qoran tahay ayaa ka qayb qaatay fulintiisa. Maalinkii koowaad ee aan barnaamijkaas iclaaminaynay, culimo Soomaaliyeed Sheekh Bashiir iyo nagala joogay oo ku dhawaaqista lagu dhawaaqayay in kambeynkaas la samayn doono, ayaa halkii waxaa kaga dhawaaqay qoyska koowaad kharashkiisa inay bixinayaan shirkadda Dahabshiil. Ballanqaadkii way kaga dhabeeyeen, qoyska koowaad ayaga ayaa qaatay. Saasaa lambarka aad arkaysaan oo ka bilaaba ku yaala kow in ay tahay maalgelinta Dahabshiil. Kadib ayaa haddana shirkado kale oo Soomaaliyeed oo arkaysaan ayaana ku xaranta beelaha ayaa iyagana shirkad laga qaadatay fursad, iyo shirkad hal qaadatay. Shirkadahaas marka qaatay oo tabeelaha idinka muuqda ayaa iyagana kadib ballanqaadyada sameeyey. Intii ayaan isku xirnay akoonada aan u samaynay ayaa lacagta ay dhigeen, ehelkii iyo qaraabadii ayaan la xiriirnay, suuqii ayaa la aaday, jiifkii iyo fadhigii guryihii wixii u baahnaayeen ayaa guryisaba gabdha ka tirsan iyo Axmed Abshir Geedi oo runtii ah isku xiraha ugu muhiimsan ee hawshaasna waday, adeeg badanna ka qayb qaatay oo daal badanna ula soo gudboonaaday. Aroos waa la arteen oo takaaliif badan yahay, hal aroos baaba lagu daalaa bakaaraha aad suuq kale kasoo adeeg. Markay noqoto shan qoysa loo adeego oo maalin ba hal aado suuqa oo la soo raraa gurigii jiifkii la soo qaado, dadka ka shaqeeya dhallinyarada ah aad ayay ugu mahadsan yihiin, guryihii ayay diyaariyeen. Sidii ayaa marka guryihii lagu dhigay, reerihii arrimihii ku saabsan loo soo wada dhameeyey. Maantana madashaan weyn ee xafladda ah ee laga soo qayb galay ummadda Soomaaliyeed, dadkii matarahayay oo kala duwan ay kasoo wada qayb galeen ayaa halka loogu dhigay. Saaka waxaan samaynaynaa marka zawaajkii ama caqdi nikaaxi, dhaqankii Soomaali kama aanan boodin, geed fadhiyo badan ayaa jiray, isweydiisashada iyo isasiinta iyo wixii ku saabsan, maadaama ay dadku badan yihiin ma aanan halkan hadda inaan dadkii istaajino. Waxaan rabnaa gabadha in la siiyo, waa la idin siiyey, wixii la dhihi lahaa shorta kad ayaan soo samaynay, xaafadaan ku soo samaynay, waa laysa soo weydiistay, waa laysa siiyey. Maxfalkan waxaa laysugu imaaday marka qabiltu qabiltudii inaad hortiina aad markhaati ka noqotaan oo nikaaxi la rido. Shan qoys ayaan marka hadda diyaarinaynaa oo hadda nikaaxooda aan ridaynaa. Marka qof walba meeshiisa ha kala qabsado, waa barnaamij ummadda Soomaaliya odhan baaqeedu uu jiro. Midka wuxuu noqon doonaa insha allahu furihii ama bilowgii khayrkaas. Waa barnaamij inagu cusub oo Soomaalideena sidaan oo kale in guur wadareed ah oo gaar ahaan haddana dadkaasi loo sameeyo oo dadkaasi yacni ayagu ay qayb weyn oo muhiima ay ka leeyihiin oo ah wixii dhaqanka ku saabsanaa iyo kulliina ayagu ay qaybteeda qaateen. Laakiin qaybta ahay maalan kharashaadka in laga bixiyo, in kulanka lagala soo qayb galo, intiina ka soo qayb gasheen oad ku mahadsan tihiino waxaad ka soo qayb gasheen arrin muhiima ayaad markhaati ka wadatiin oo goorjoog ay u tihiin oo ummadda kalena ugu sii baaqayno. Dadkeena baahida gaarka qaba ee u baahan in la garab istaago, shantan oo keliya ma aha, laakiin shantani waa rikoord meesha dhihi jirayo rikoordkaasay dhigeen oo waa markii ugu horreysay arrintaas ay dhacdo. Kuwo badan inay saas oo kale ay noqon doonaan waan rajaynaynaa. Halkaas marka markaan ka iclaamino oo shalay wixii fikirka ahaa ee maskaxda ku jiray oo dadka qaar laga yaabo ilaahay intooda uma dhici karta ma suurtoobaysaa,
مركان توسينا إني سوتو بيسو هبطة دامو سميني شركة لها كلام حنو باقينا يقف والبع صومالي بيت سوتو كجرو إن الله صوت تطمو بلا برنامج كاس خير يا كجرا محل اللي يردان ما أنت مركي إسبوع سلام إن شاء الله تعالى حنو نجيل إن أبد خير قبائنا هلان أبد كوراس نهدو أي نقبان أبد كي معناها أما قعنتها لها أما يعني أشقين لها أما ساس أنت هالك على الجارة أنا أمد عيان يعني مسؤول الدينة أيام لو ذا هنا برنامج كل كم كوبا يعني تكاليف تاس أو جوريجا يقول لك قصة عبسان يو إيو شقة أبور أو أه يعني أنت يعني وقت لي الجارة إن يعني خلاشات كاس أنا أضر من خيب كبدة مهرضة أما مال أو يعني مصدر رزق أه وش يعني أي بيلكي يقول لك قارن لها إن الله صارنا يعني ولا سكوت ترى ولا يمكن تيماش أسمعها أو سيدا كقارن ده يعني الآن هدي لسكوت ترى كبعد يا سيد بيلاه تاسنا رزق الإلهي بالبحية قشيه سينا ونودك سينا ومال إدلاع ما أحسن يكوسي سؤال هاي وما داسنا هنا إلا سورة كاشلو أيا لو بهاي هاي مركز شنطة وين بلوغين وهو شمان تلوجي دان شنيال كلا يا شنيال كلا أيا يا جرو أيا أنا ديوان جرينت يا فرصة تسيل لو في أيدين لها يا لا مركز وداس أيا دين فرني وين كي خير كأكوس من لها دان وعند دين سمايمي لما يرفع فرعون أو برمشي سيف عن وقارين كرتنا وان هنا ومد صوبالي المركة قيت عن كبيرين لهين ايا بنا عانينا نككبنو ايا نوصو بحضي جنة اي اجل كنا ميربا ايا لها راية ماشا عانينا ميل مهم اي تاي او دبكا نوع عاس او كلا الا قرب استهلو اجل بغل انو كجرو بيري قرم بغل انو كجرتو معنويات في عان انو كجرو هوتيلا ان لو قبطو نكاحا يا حفلة لها ويد عضاء او دبكا حوغا حوراها يستهل ايا هوتيلا ايو يكو قبسلان كو وكال بوليه يكو قبسلان dad kan marka inaan hoteelka isugu keeno yaani waxaan tusineyna bulshada qayb kamid oo muhiim ah oo inta ixtiraam umadaha ay umadu ay mudan tahay yaani ayagana mudan xaq u leh loogu leeyahay umada waxaysata intooda u baahan in la gacan qabto xaq saaran inuu yahay inaan tusino saas ayaan ku baaqayna marka ala ogaansantii intii ka soo qayb gashay oo ibaasi ila dib ugu dhaafo intii fikir iyo maal iyo maskax gelisayna ayagana hawl weyn oo muhiim ah ayay qabteen taariikhdu noo qofal wuxuu ku darsado أي أقرصة وتاريخ لا أقرصة وبعضه أجوب أه أو هذا إلى بلعبتي سلام وكذا إن جورك عن ساس أصلا إنه مك على أمها سنتين إن شاء الله تعالى برا مش ذكر ياتكو أكيد دولتان لكن وربحين ندع أم بني كسيرة هاي برا مش كان أنت مرحلة أو صامرة يسيد أويها يسيد أنا أقر شيء مي جربت أيه وحجي دول إن شاء الله تعالى سان سلا بدا قيمتي قال يا ربا يا حفلتي لقبين جري إيو إن أيه إنه عرضه marka maanta waa qaybtii hore ee odayaasha iyo nikaah ee aanad u fadhina markuu dhamaadana oo xafladii loo dhamaato xafladii galabta ayaa isla hoolkan ka dhici doonta oo ilaa dad kun wax ku dhawto 700 iyo ka badan ay ka soo qayb gali doonaan aroosyadan cusubna ayagana halkaas maxay eeday loogu hambalyeyn doono marka hambalyadii galabta iyo gabdhihii iyo wixii ku saabsanaa maxay dhalinyaradii iyo xafladii la dhigi jireen taas way loo dhiman tahay oo galabta ay loo dhici doonta haddii Ilaahay raado sanowati oo subaxdii odayaasha iyo imaamadaha iyo maxaydeen korka iska saari jiray ee nikaah lagu sameen jiray marka shan nikaah ayaa ino joogta waa dhacdo muhiim ah aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay halka inaan soo gaarno umaduna ay nala aragto inta joogta way joogan inta kalena warbaahinta tirada badan ee nala joogta maanta ayaa caalamka oo dhan nala gaarsiiso in hadii Soomaali loo maleeynaayo inaysan isu naxariisanaynin oo ay baabacday inay dad nool oo dadkooda u naxariisanaya oo dadkooda qof walba meesha uu jooga ku og inay jiraan in nalala arko sidaasna isidii waddanka iyo ummadii qayb u raadinteeda in garab lagu siiyo marka aad u mahadsantihiin saanti aad soo qaateen saanti jannada loo qaaday Ilaah idin ka dhigo waa waajib markii aroos la isugu yeero in laga soo qayb galo maxay yahay qoysas islaam ah oo bulshada wax ku soo biirinaya ayaa meesha lagu aasaasaya marka qof walba oo qayb ka ah ajirkiisa ayuu Ilaah insha Allah taala niyadana khayr loo sheego ummadeenu hadda iskaashatana waxbay noqon kartaa weyn iscaawin kartaa weligeen nasaan baan ahaan jirnay hadba kiina taag daranay taageera weligiinay waatay u dhigi jirnay oo nashiidka wadaniga ah ama calanka markii ay nashiidkiisa ama heestiisa loo qaadayna Soomaaliya toos isku tirsaday Soomaalidi oo toostay oo isku tirsanaysa hadba kiina taag daranay taageera weligiinay isugu guuriyay ku dhamaatay waan asalkii assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh